wax loogu dhimayaan ka waxaan tirinay oo aan taagnaa oo ka ka khatarsanaa impeachment-kiina cigaal ayaan tirinay oo sidaa ahayd baan u tiriyey oo 37 iyo 36 baa lagu kala helay kaana arintaa shalay ta dhacday ee daa la soo jeedinayo wax alla ka jiraan ma jiraan 39 kana baasha 38 kana waxaa lahaa ninka la yaado talyaan leh waxaana ku cadaynayaa waxaa horreeyey talyaan la horreeyey talyaan la horreeyey 38 buu keenay 38 kii baan gudbinay goluhuna 78 buu ahaa guddoomiyuhu ma codeeyo 77 baa soo hadhayay waxaa caddayd in 38 kaan gudbinay markii dambena 39 buu helay sidaasuu ku ansaxay codkaasu caddaynta ugu weyne ummadda aad soo bandhigaysaa maxay tahay waxa weeyaan waa su-aal wanaagsan horta anigu waxa weeyaan tirinta golaha xildhibaan shaqaalaha iyaga meesha tiimka iyaga shaqaynayay shaqaalaha waa la dhaariyey waa la dhaariyey anigana dhammaan waanu dhaaranay anagu waxaan ku caddaynaynaa dhaarta aanu dhaaranay baan ku caddaynaynaa 38 baan u gudbinay cali yuusufna markaan u geynayay anigu aan guddoomiyahayga u geynayay dee waa la xisaabiyay xisaabta warqadda noogu qornayd ayaan xisaabinaynay intaa isu geeyey waa intaa 39 golaha marka 38 aan u gudbinay cid waliba ogeyd in 38 loo gudbiyey markii dambena 39 buu noqday waxaan u arkaa wax sharaftayda iyo karaamadayda wax lagu yeelayo mana dhicin mar aan maxaan ku dhahday golaha impeachment-kiina cigaal baanu tirinay oo waxaanu tirinay kuwo ka khatarsan baanu tirinay oo 20-kaasna aanu tirinaynay waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta iyada iyo karaamada iyada saanu idigu shaqaynay noo ilaaliya idinkuna noo ilaaliya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.